ciidamada huwanta ah ee xoogga dalka iyo macwiisley oo guulo muhiim ah ka gaaray dagaalada ka dhanka ah al-shabaab ee ay ka wadaan Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan deegaano muhiim u ahaa al-shabaab oo xalay ilaa iyo saakay ay la wareegeen ciidamada hanjabaad culusna u diray al-shabaabka weli ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan macluumaadka deegaanada rasmi ahaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada isgarabsanaya ayaan kugula wadaagi doonaa halkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo galwareed aad ka daawanayso muuqaalkan like iyo follow dheh page-keena la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale mahadsanid ciidamada xoogga dalka kuwa maamulka Hirshabelle iyo ciidanka deegaanka ee macwiisleyda loo yaqaano ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa ay wadeen guluf xoogan oo ka dhan ah al-shabaab oo ay isku dhaarsadeen in gabi ahaanba al-shabaab laga saaro deegaanada ay uga sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya waxaana aad u sii xoogaysanayay guulaha ay gaarayaan ciidamadan huwanta ah oo hal ujeedo kale in al-shabaab guud ahaanba laga tirtiro gobolka Hiiraan oo ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan dadka ay ku hayeen haddaba saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo la hadlay warbaahinta waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen deegaano muhiim ah oo isku xira Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo in ka badan 10 sano go'doon ay geliyeen al-shabaab isla markaana ay adkeyd in xitaa mararka qaar dadka rayidka ah ay adeegsadaan waxaana dadka deegaanadaas aadi jiray inta badan ay adeegsan jireen diyaarado ku degaya deegaanada qaar isla markaana ay u sii gudbi jireen halka ay doonayaan saraakiisha xoogga dalka waxay wariyeen in ciidamada dawladdu ay gacanta ku dhigeen habeennimadii xalay saqdii dhexe degmada Fiidow oo ah xuduudda kala qaybisa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Buurweyn iyo deegaanka Xarar Lugoole oo ka tirsan Fiidow isla markaana waxa ay sheegeen in wax iska caabin aysan kala kulmin al-shabaabkii halkaasi ku sugnaa iyadoo ay wariyeen in al-shabaab markii ay ka war heleen in lagu hareereysan yahay halkaasi ay isaga baxeen Korneel Cabdinaasir Sheekh Cali Gaabo oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u soo dusiyay xog ku saabsan in saakay ciidamada si nabadgelyo ah ay gudaha ugu galeen Fiidow Buurweyn iyo Xarar Lugoole isla markaana dadka deegaanku ay u sheegeen inay isdejiyaan ciidamaduna ay u yimaadeen sidii dadka deegaanka dhibaatooyinka ay wajahayaan looga dulqaadi lahaa waxaa sidoo kale ay tilmaameen saraakiisha howlgalka hogaaminaysa in howlgalka halkan uusan ku sii ekaan doonin oo ay doonayaan in guud ahaanba maamulka Hirshabelle ay ka saaraan ururka al-shabaab sidoo kale ciidamadan ayaa horay waxa ay u soo qabsadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan oo al-shabaab si weyn ay ugu xooganaayeen waxaana sidoo kale ay tilmaameen dadweynaha qaybahooda kala duwan in looga baahan yahay inay garab istaag xoogan u muujiyaan ciidamada huwanta ah ee ay ka go'an tahay in al-shabaab ay si wadajir ah ula dagaalamaan deegaankana ay ka saaraan howlgalkan ayaa waxaa taageero xoogan u muujinaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan kaasi oo toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ku sugnaa furmaha dagaalka gaar ahaan dhinaca aagga Maxaas xildhibaano ka soo jeeda Hirshabelle ayaa iyaguna ku hanjabay in furmaha dagaalka ay iska xaadirin doonaan oo ay ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab iyadoona sidoo kale magaalada Beledweyne laga dareemayo abaabul aad u xoogan oo gurmad loogu gaarsiinayo ciidamada dagaalka kula jira al-shabaab muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan kani waa kitaabka Ilaahay waa kitaab la doonayo qof kasta oo muslima inuu barto waa kitaabka cadeynaya booska aad ka dagaysa jannada haddii baad guulaysato in kastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku egtahay gurigaaga siday axaadiista rasuulku ay sheegeen haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato quraanka kariimka ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso waxaan ku hayaa maxadka tartiilul quraan online waa dugsi lagu talagalay qof kasta oo mashquula inuu waqtigiisa siiyo isla markaana uu hab online ku barto quraanka kariimka waalidweynaha qurbaha ku nool waalid ka faa'iideyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka
waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-tahiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideyso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online